waxaa jira cabsi walaaxoogana soo foosaaray guud ahaanba dadka dunida ku nool kadib markii dowladda waddanka Shuuna ay shaaca ka qaaday inuu gacanta maamulkeeda ka baxay dayax gacmeed ee hawada u jirta. Waxaana la saadaalinayaa inuu kusoo dhaco dhulka. Dayax gacmeedkan oo lagu magacaabo Lone Marant 5B ayaa miisaankiisu yahay 22 tan. Waxaana la sheegay inuu xakamaha goostay iyadoo la filayo inuu kusoo dhaco dhulka maalinimada Sabtida ay taariikhdu ku beegan tahay 8 bisha May 2022. Dayax gacmeedkan ayaa 29 bisha Abriil waxaa laga ganay saldhigga dayax gacmeedyada laga hago ee waddanka Shiinaha ku taala ee lagu magacaabo Hainan. Waxaana jira cabsi badan oo lagu qabo inuu kusoo dhaco magaalooyinka ay ka mid ka yihiin New York, Madrid. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu kusoo dhaco koonfurta dalka Chile iyo sidoo kale magaalo ka mid ah dalka New Zealand. Khubarada waddanka Shiinuhu waxay sheegeen inuu gantaalkani kusoo dhaco xawaare dhan saacadiiba 28,000 km. Waxayna intaasi sii raaceen inuu dayax gacmeedkani uu dhulka kusoo dhici doono maalinta Sabtida ee 8 bisha May. Ilaa hadda si sax ah looma oga qaarada iyo sidoo kaleeto waddanka uu ku dhici doono dayax gacmeedkan xambaarsan gantaalka. Khubaradu waxay tilmaameen inay suuragal tahay inuu ku dhaca badda, taasina yareyn karto khasaaraha geysan karo. Waxaana sidoo kale sheegeen inay suurtagal tahay inuu hawada ku burburo. Si kastaba ahaatee, lama yaqaano xaalku siduu ku dambeyn doono haddii uu dhulka kusoo dhaco dayax gacmeedkan gantaalka xambaarsan. Waxaana si siyaasa cabsida ay qabaan wadamada uu Shiinuhu kala dhexe iyo tartanka dhanka awoodda iyo istaraatiijiyadda. Ilaa hadda lama oga sababta rasmiga ah ee dayax gacmeedka keentay inuu ka baxo gacanta maamulka waddanka Shiinaha. Hase ahaatee, wararka qaar waxay tilmaamayaan in dowladda waddanka Shiinuhu si ay ula kaca xadhkaha ku goysay dayax gacmeedkan gantaalka xabaarsan, taasina ay keentay inuu mar kale dunida ku qalqalgeliyo maadaama loo aaneynayo inuu barbilowgii isugu bilaabay fayraska adduunka ku faafay dad badan dunida ka kalaabtay ee coronavirus. Xamse Talxa, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Saar.